بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواء صاحبيال دبلوماسي ميديا wararkii ugu dambeeyay waa habeen ay soo galayso isniin 8 bisha 9 2025 warbixinadaan idin la wadaagi doono intooda badan marinka Gaza ay taabanayaan waxaan ku bilaabayaa warbaahinta oo heshay macluumaad ku saabsan qorshaha Trump ee uu ku doonayo inuu dagaalka ku soo afjaro oo maalinta berita ah ee isniinta uu hordhigi doono Benjamin Netanyahu kulan ka dhici doona aqalka sare waa aqalka cad qorshahan oo ah isla kii uu hordhigay toddobaadkii hore madaxda muslimiinta iyo kuwa carabta kulan ka dhacay magaalada New York haddaba saaxiibayaal Washington Post waa wargeys ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa shaaciyay faahfaahin ku saabsan qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo jeediyay si loo joojiyo dagaalka Israel ee ka socda Gaza qorshahan ayaa ku baaqaya in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan howlgallada military ee Gaza warsaxaafadeedka ayaa sheegaya in qorshuhu sidoo kale uu ku talinayo in la hakiyo qadadka dagaalka ee meesha ay ku sugan yihiin isla markaana la sii daayo sidoo kale dhammaan maxaabiista nool ee la haysto muddo 48 saacadood gudahooda marka la dhaqan geliyo in la soo celiyo meydadka in ka badan 20 qof oo la rumaysan yahay inay geeriyoodeen qorshahan oo ka kooban 22 qodob kaas oo ay heshay Washington Post oo ay xaqiijiyeen laba hay'adood oo dawladeed oo ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa sidoo kale ku baaqaya in la burburiyo dhammaan hubka kooxda Hamas ee haystaan isla markaana la cafiyo dagaalyahanada ku heshiinayo ama diyaar u ah nabadgelyo iyo wada noolaansho waa sida qorshahan uu dhigay sidoo kale qorshaha wuxuu fududeynayaa inay xubnaha Hamas ee doorbidayo inay ka baxaan Gaza ay si nabad ah uga bixi doonaan iyagoo aan wax dhibaato ah loo geysan Israel iyo Hamas midkoodaba wali ma ogolaanin ama kama hor imaanin qorshahan oo ka kooban in ka badan 3 bog kaas oo ay Mareykanka u soo bandhigeen dawladaha gobolka iyo saaxiibadooda shirar heer sare ah oo ka dhacay magaalada New York isbuucii la soo dhaafay waxaa la filayaa in Trump uu ku cadaadiyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu aqbalo qorshahan markii ay berito kulmaan mas'uul sare oo Israeli ah ayaa u sheegay wariyaasha in Tel Aviv ay wali u baahan tahay inay dib u eegis ku sameyso qorshahan ka hor kulanka Trump iyo Netanyahu dhanka kale Hamas wali ma helin nuqul kamid ah qorshahan sida laga soo xigtay mas'uuliyiin Gaza ah ama Gaza ku sugan isku soo wada duub haddii xitaa qorshahan la ogolaado iyo haddii labada dhinac ay ka hor yimaadaan ma cadeyn qaabka loo dhaqan gelin karo maadaama qodobo aad u culus oo horey Hamas ay uga hor yimaadeen uu dhigayo wixii soo kordha waan idin la wadaagi doonaa qodobkeena xiga ayaan u gudbayaa Netanyahu wuxuu wajahayaa go'doon siyaasadeed iyo cadaadis caalami haddaba saaxiibayaal warbaahinta caalamiga ah ayaa si dhow ula socda isbedelada siyaasadeed ee ka dhashay dagaalka Israel ay ku hayso marinka Gaza iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray kelinimada isa soo taraysa ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu wajahayo warbixinadu waxay muujinayaan in Netanyahu uu wajahayo cadaadis gudaha iyo dibadda ah xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dadaal ugu jiro in dagaalka lagu soo afjaro heshiis siyaasadeed haddaba wargeyska iyo Dicooth Axranoth la yiraahdo ee ka soo baxay Israel ayaa si adag u dhaliilay khudbadii Netanyahu uu ka jeediyay fadhigii golaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa isagoo ku sifeeyay mid marin habaabin ah oo ka maran aragti cusub qoraal la yiraahdo Itamar Eichner ayaa sheegay in khudbadaasi ay u muuqato mid lagu qancinayay taageerayaasha gudaha Israel balse aysan wax saameyn ah ku yeelanin aragtida caalamka Netanyahu ayaa lagu eedeeyay in uu ku celceliyay hadallo horay uu u yiri isagoo iska indhatiraya qorshaha nabadeed ee Trump taasoo sii muujisay farqiga sii kordhaya ee u dhaxeeya Israel iyo beesha caalamka wargeyska Haaretz iyo midka kale la yiraahdo Macaarif oo dhamaantood Israel ka soo baxa ayaa iyaguna daabacay warar muujinaya in Mareykanka uu bedelay istiraatiijiyadiisii hore ee taageeridii indhala'aanta ahayd isagoo hadda cadaadis saaraya Netanyahu si uu u aqbalo heshiis lagu soo afjaro dagaalka sahan cusub oo la sameeyay ayaa muujiyay in 53% dadka reer Israel ay taageersan yihiin qorshaha Trump
halka 17% ay ka soo horjeedaan 30 kaleetana aysan weli go'aan cad qaadan. wargeyska Faransiiska ka soo baxo ee la yiraahdo Le Monde ayaa isna daaha korogay dadaalo ay hogaaminayaan wadamo Carbeed iyo kuwa European ah oo lagu doonayo in lagu qanciyo Trump inuu cadaadis saaro Netanyahu. warbixintu waxay xustay in arrintan ay si gaar ah xoog ugu yeelatay shirkiga golaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, iyadoo ilo xogogaal ah ay sheegayaan in Trump uu markan u muuqdo mid u nugul inuu qaato go'aan wax ka bedelaya xaaladda. Trump ayaa si qabow ula falgalay khudbadii Netanyahu, balse waxaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu isu muujiyo isagoo gaarsiinaya Netanyahu heshiis nabadeed oo dhab ah. wargeyska Financial Times la yiraahdo ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa iftiimiyay doorka uu safiirka Mareykanka u fadhiyay Israel Mike Huckabee oo ka ciyaaraya difaaca siyaasadeed ee Netanyahu. Huckabee oo ka soo jeeda gobolka Arkansas ayaa noqday codka ugu xoogan ee taageeraya Netanyahu marka laga hadlayo cambaareynta caalamiga ah. Netanyahu oo wajahayo amarro maxkamadeed iyo go'doon caalami ah ayaa la sheegay inuu Huckabee u arko xulufo lama huraan ah. safiirka ayaa sidoo kale taageero buuxda siiyay siyaasadaha xasaasiga ah ee la xiriira dhisidda deegaanada Yuhuudda ee laga dhisayo dhulka la haysto. dhanka kale wargeyska The Guardian la yiraahdo ayaa daabacay maqaal uu qoray aqoonyahanka Britishka ah ee la yiraahdo George Manubiot oo ku eedeeyay dowladda Israel inay dagaalkeedu yahay mid ka baxsan xadka dagaal dhaqameed. Manubiot wuxuu shaaciyay in waxa ka socda Gaza lagu sifeyn karo isku day tirtirid bulsho ah, iyadoo la dilayo dad, la barakicinayo, la burburinayo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. sidaas ayay saaxiibayaal warbaahinadii caalamka wax uga qorayaan xaaladda marinka Gaza iminka ay ku sugan tahay. dhinaca kale marka tan iyo markii aan idin la wadaagay in Masar ay sare u qaaday ciidankii ka joogay Sinai, cabsi ayaa soo wajahday Israel oo waxay soo tarayaa wariyaasha iyo khabiirada iyo dadka daneeyaasha ah oo warbixino ka qoraya diyaar garowgan Masar ay muujinayso, waxayna u digayaan Israel. tusaale ahaan nin la yiraahdo Dr. Michael Milstein oo ah khabiir arrimaha Falastiin iyo sidoo kale madax ka ah forumka daraasaadka Falastiin ee macadka Dayan ee jaamacadda Tel Aviv kana tirsanaa sirdoonka Israel gaar ahaan kooxda la yiraahdo Aman, ayaa si adag uga digay warar si xawli ah ugu faafaya warbaahinta iyo baraha bulshada kuwaas oo sheegaya in dowladda Masar ay u diyaar garowday dagaal ka dhan ah Israel. qormo uu ku daabacay wargeyska iyo Dacoth Ahronoth ayuu Milstein ku tilmaamay wararkan kuwa shaki leh oo aan sal iiraatoona lahayn kana yimid ilo aan la hubin, isagoo ku eedeeyay kooxo xagjir midig ah oo Israel ka tirsan inay wadaan olole loogu talagalay in lagu abuuro xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhex qaraxday Israel iyo Masar. Milstein wuxuu tilmaamay in wararka sheegaya in Masar ay jebinayso heshiiskii Camp David ciidamo fara badan ay ku daadisay gacanka Sinai isla markaana isku diyaarinayso weerar ballaaran oo military ay yihiin xog been abuur ah oo loo abaabulay si loogu kiciyo dareen bulsho iyo mid dowladeed oo liddi ku ah Masar. sidaas ayuu ninkan yiri, laakiin way iska caddahay in Masar xilli kasta iyadu ay isdiyaarinayso, waxay isku diyaarinaysan ay tahay in ay adkayso amnigeeda gaar ahaan tan xuduudda. dad badan waxay leeyihiin inkastoo Masar iyadu ay is adkeynayso laakiin lagama yaabo in ay weerarka iyadu ay la hormarto laba sababood dartooda. midda koowaad, in Mareykanka ay ka amar qaataan, macnaha awood way leeyihiin Masar laakiin Mareykanka ayaa hagaya, sidaas darteed lagama yaabo Masar inay iyadu wax ku hormarto haddii xitaa dagaal uu ka dhex qarxo Masar iyo sidoo kaleeto Israel. waa midda labaad, haddii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan Masaarida waxaa laga yaabaa Mareykanka inuu cunaqabatayn saaro. weliba ninkan hadda madaxweynaha ka ah Masar Abdel Fattah al-Sisi waxaa la rumaysan yahay dadkii gacan qabtay Mareykanka inuu yahay markii uu xilka ama uu xukunka kala wareegay, xukunka mala wareegine xukunka uu ka tuuray qaab militarina oo xukunka ku qabsaday Mareykanka ayaa taageerayay. sidaas darteed waa nin macnaha aad hoggaanka loogu hayo, wax tallaabo weyn ma qaadi karo ayay leeyihiin khabiirkana, sidaas ayuu isna aaminsan yahay. waa tahay saaxiibayaal
iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero akhbaraadkii ugu dambeeyay Diblomacy Media aad ka dhageysanayseen ama aad ka daawanayseen intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga nabadi